qarax ismiidaamin oo ay ku dhinteen ku dhawaad 100 qof ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyey ee xarunta gobolka Mudug. Dhinaca kale gud waa maamulka galmudug ayaa faafayeen hordhaca ka bixiyay qarax ay ku geeriyoodeen saraakiil iyo dad shacab ah oo ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo. Yoonis Duran Cali warso saareena caawa ayaa ka waramay. Faafahina dheeraad ah ayaa ka soo baxay qarax ismiidaamin ah oo galabti qof waxyaabaha qarax oo isku soo xiray u leegtay dadweyne aad u badan iyo saraakiil ciidan oo isku diyaarinaya soo dhaweynta wafdi ballaaran uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug oo qorqoor ku wajahnaa garoonka kubadda cagta ee Koonfurta Gaalkacyo halkaasii oo lagu diyaariyay dadweyne badan si Ra'iisul Wasaaraha ugu soo dhaweeyaan maadaama galabtu uu gaaray qaraxa ayaa ka dhacay dhanka Koonfureed ee magaaladaas ee Galmudug ay ka arimiso si gaar ah garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise ruuxa qaraxaan isku soo xiray ayaa isku qarxiyay albaabka hore ee garoonka oo ay ka socotay baaritaan waxaana qaraxaan ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray shacab saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin hore ka kala tirsanaa Galmudug iyo Puntland tirada guud ee geerida ayaa ka badan 30 halka dhaawaca uu intaasii ka badan yahay dadka la xaqiijiyay geeridooda waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka qaybta 20aad ee xoogga dalka General Cabdi Casiis Cabdullaahi Qooje Dagaari taliyihii ciidanka danab Galmudug Muqtaar Cabdi Xasan Aadan ku xigeenkiisa Maarsha Mire duqii hore ee Gaalkacyo dhanka Puntland Maxamed Yaasiin Tumey saraakiil ciidan iyo shacab badan oo guryahooda uga soo tagay soo dhaweynta Ra'iisul Wasaaraha dalka halkaasii gaaray goob joogayaal ayaa sheegay in qofka isqarxiyay uu ku labisnaa dariiska ciidanka dhexdana uu ka galay saraakiil iyo shacab Xasan Cabdiraxmaan Fantastic oo ka mid ah wariyaasha Gaalkacyo kana mid ahaa dadkii ka badbaaday qaraxan ayaa ka inaan u sharaxaya sida ay wax u dhaceen iyo waxa uu arkay waxaan ka mid ahaa kulayada ra'iisul wasaaraha ka hor tagtay duleedka magaalada Gaalkacyo halka loo yaqaan El Ahwaan ujeedku wuxuu ahaa in wasaaruhu marka garoon weyn oo ku yaala magaalada Gaalkacyo oo la yiraahdo Cabdullaahi Ciise oo bulsho badan kula hadla garoonkaasi dabcan dadkii badankiis garoonkaaga ku sugnaayeen kulayada ugu horeysa ayaan ku jiray aniga iyo tiimka wariyaasha markaan soo galnay oo saacaddu ay tahay adigu 5:15 meelaha qaraxa mar Ra'iisul Wasaaraha ayaa lala beegsaday kulanyadii uu la socday mise waxa uu ka dhex dhacay garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise oo soo dhaweynta Ra'iisul Wasaaraha ay ka socotay yoonis Ra'iisul Wasaaraha kulanyada hordhacay waa in kumoos soo gaarin saraakiil u badnaayeen hordhaca oo goobta amaanka sugeysay sida qaraxa meel u jirta halka goobta baarista ama xilalka hore laga galo meel u jirta qiyaastii 5 talaabo ayuu qaraxu ka dhacay oo halkii lagu baaray in mid ka mid ah saraakiisha geeriyoonay soo dhiiray marsha fuulinkan dabcan yiri hal baaro oo deynta ninku oo si xoog leh ku soo jiiray dadkii ama askartii halka baaritaanka ka qaybsanayd deynta waa uu staabsiyay dabcan waxa ay meel la qiyaasay kareen dareenkeeda isla markaana runtii durbadiiba ciidamadu waxay xireen aagii goobta qaraxa ka dhacay guudaan waa xireen indhayguna waxay qabanayeen qaar ka mid ah dhaawacyada saraakiisha ciidamadu waxay furayaan taas xubna guudaan waxa xireen wadooyinka inta badan magaalada Gaalkacyo waxaa sidoo kale xireen goobaha ganacsiga ama meeradaha wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shiraf Leegle ayaa keenay isna uga waramay sida ay wax u dhaceen maadaama goob joog uu ahaa ilaahay weyn ay leedahay Allahu naxariisto dhammaanba dadkii halka ku geeriyooday oo saraakiisha ciidamada kala duwan u badnaa iyo dadkii shacabiga ahaaba iyo ciidamadiiba run ahaantii annaga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu nama soo gaarin iyo wafdiga la socday hal mar un baanu waxaanu maqalay qarax xoogan kabacdina waxa yaranay garoonka dhexdiisa dadkii iyo waxaan isku dayna dad isku buuran oo albaabada isku buuran marka bacdina liban ajeeb haaji wariyaha keenay Gaalkacyo ayaa waxan ka wareystay xaaladda guud ee caawa magaalada Gaalkacyo waa maantahay yoonso xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa caawa kaasan waxana xiran wadooyinka guud ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Midow mana jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ka soconaya magaalada Gaalkacyo kadib qarax xoogan galabta ka dhacay afafka hore garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo halkaas oo ay ka socotay soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha
magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Midoobay inta la xaqiijiyay 30 qof oo u badan ciidamada Israa'iil ciidan ayaa ku geeriyootay qaraxaasi nidaaminta oo galada ka dhacay afar koore garoonka Cabdullaahi Ciise ee magaalada Galkacyo waxaan tahay Israa'iishan waxay hordhac u ahaayeen kolonyadii hoggaaminayay Ra'iisul Wasaaraha ilaa hadda waxa la xaqiijiyay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen talyeeyada madankooda 20-aad ee dawladda federaalka Soomaaliya General Cabdiciis Cabdullaahi Qooje talyeeyada ciidamada danab ee gobolada dhexe iyo kufigeenkiisa duqii hore degmada Galkacyo ee Puntland Maxmuud Yaasiin Jaamac Tumey iyo ciidamo badan oo banaanka jooga xilligaasi sidoo kale waxaa jira dad shacab ah oo dhaawacyo ka soo gaaray kuwaas oo ku sugnaa afaf kore garoonka Cabdullaahi Ciise ee magaalada Galkacyo qaraxa kadib ilaa caawa ayaa la sheegayaa in ciidamada ay ridayaan rasaas badan taas oo sababtay in dadka qaar ay ku dhaawacmaan waxaana xiran inta badan goobaha ganacsiga ee magaaladaas madaxweynaha hore ee Galmudug Cabdikareen Xuseen Guuleed xilibaana ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Galmudug siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ayaa ka tacsiyay weerarkan dadka badan ee ku dhamaadeen dhowr bilood ka hor qaraxa ismiidaamina oo ka dhacay Galkacyo ayaa waxaa lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland Axmed Muuse Nuur Al-Shabaab ayaana sheegtay mas'uuliyadda qaraxaasi Ra'iisul Wasaare Roobli iyo madaxweyne Qorqor oo galabta gaaray magaaladaasi ayaa ku sugan xarunta madaxtooyada gobolka Mudug Yoonis Duran Cali aad buu mahadsan yahay wafdi hoggaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Ahmed Saadiq Yaro wariyaha KNN uga soo warama magaalada Baydhabo ayaa soo diray warkan Gudoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana soo dhaweeyntiisa si weyn uga qayb qaatay madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya sidoo kale waxaa qayb ka ah soo dhaweynta dadweyne aad u fara badan oo iyagu soo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan kadib waxaa loo soo gelbiyay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo labadoodaba warbaahinta kula hadlay ugu horeen waxaa hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu sheegay ujeedada uu u yimid magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed gudoomiyaha baarlamaanka ay tahay ka qaybgalka munaasabadda sanad guurida labaad ee doorashadii la doortay madaxweyne Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen gudoomiyaha baarlamaanka wasiirada xildhibaanada salaam aleykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii geeka walaalnin kooyay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo uu soo hoggaamiyo wasiirre iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jira farxadan ningata sharafan ningata kooyowka gudoomiyaha sugaani runtii waraysan kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuusan ika la qayb gala waana hata kooming ah tii koowaadnan oo kala qayb gali tii bilowkii caleemasaarkana ninkooy eedii eedan mahadsiiyey mudane gudoomiye hadhowaaw adii wafdigaaba Baydhabaha ka dhawaada Koonfur Galbeed ka dhawaada xarunta ku meel gaarka haygti deegaanka iyo dalka iyo dadkaha ka dhawaaw meel eedii ee lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba la ka sugaay ha ka dhawaaw runtii isla warsada doona insha allahu munaasabada iyo ka horba isla warsada doona eedii eedan mahadsantay runtii eedan ka faraxsagna waliga mahadnagaane marka hore madaxweynaha Koonfur Galbeed sida qiimaha leh usaniin dhowaay iyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyona soo dhaweyntii oo mahadnagaana tan kale maroro wali caadinaya hada jirtay munaasabado muhiimka Koonfur Galbeed marka ku jiraa inaan ku qayb galno munaasabaduna wali ku bedelta munaasabado muhiimka
سند گوریدی لامات و مدحینا کافر قلبت مدن عبدالعزیز لفت کردن لدار دی رونتی شرفانیگت کرامینیگت کلی مثال دونه پارلمان کی فدرال کهای ولی ایل دریره وزیر حکومت پدریانه ولی ایل دریره حلبانه و کلی جو به این کوی مناسبت تانگین حاکوکیب کلان مرکه مدحینا ادیه دامادنتا ساده شاید دیشب ورگاده دونه، انشالله تعالا انتیون روبنونا شرط کانو بالا دونه انشالله. گودمیه پارلمان که وفدیج اوهگامینه یو یا وحقیب که حبنا کمیده گله وزیر دا یه حلبان کترسن دولت فدرال کسومالیا. احمد عبدالقادر یرو، احمد صادق رادیو کلمیه، بایدو. war qoraal oo kasoo baxay xiriirka kubada cagta ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa lagu shaaciyay in gabi ahaanba iskaga hareen tartanka kubada cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kaasoo xad ka furmi doona magaalada Muqdisho qoraal kasoo baxay xiriirka ayaa sababta ka dambeysay in ay uga haraan tartankan waxay ku sheegeen in ay tahay dayacaad lagu sameeyay xulka Hirshabeelle iyo maamulayaashoodii la socday qoraalka ayay eedeen waxay dusha uga tuureen xiriirka kubada cagta ee Soomaaliya kadib markay dajin waayeen sida ay sheegeen hotel ciyaartoyda Hirshabeelle isla markaana maamuuskii ay lahaayeen la marsiin waayay qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciyaartoyda ka timid maamul goboleedyada kala ah Koonfur Galbeed Jubaland Puntland iyo Galmudug iyo waliba gobolka Banaadir oo magaaladoodii la yimid la dajiyay hoteelo maamuus gaarna la siiyay balse ciyaartoyda Hirshabeelle wadadaasi aan la marsin arintan ayaa keentay inay tartanka uga haraan tartanka kubada cagta ee maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa furitaankiisa waxa u baaqday waa u baaqday maanta inkastoo la ogeyn sababta ka dambeysay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa si kulan uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo waliba ciidamada shalay la dul dhigay xaafada ay degan yihiin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynanimada Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warka Sheikh Sharif Sheikh Ahmed madaxweynaha hore ee Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilligan uu marayo Sharif Sheikh Ahmed oo ah gudoomiyaha golaha musharaxiinta ayaa imaashiisa kadib muqdisho saxaafadda la hadlay isaga oo la madaxda dawladda federaalka ku eedeeyay in ay boob ku hayso doorashada dalka iyo in ay ku fashilantay wax ka qabashada xaaladda amni ee xilligan wadanka shirka jaraa'id ee madaxweynihii hore ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday ciidamada la sheegay in shalay la dul dhigay guriyaha ay musharaxiinta ka degan yihiin magaalada muqdisho isaga oo la ciidamada dawladda ugu baaqay in aan loo adeegsan waxyaabaha ka baxsan sharciga sida uu hadalka u dhigay dabcan waa ogtiin guriyahan ee magaalada muqdisho dhacay في حالة جديدة تلك محمد أبنى هاي تلقى الدورة شدة سيدة مهمة عيطة إلا وضع أبنى هاي وغيران لحد الله الكفر سيدة دورة شدة ولا عيس في جسم جديد فرنت أصمد مر الله مركة لو سيدة بها دورة شوينة فأي سنجن واحد سواق سنين أو حافظنا هاي هاي شكرا ناصل وحي كير كرتا دول المدى نماشك بحضر محمد بعد السوق إذا ما قرن هدا مقش كل سنين شرق شرعي معنى هذا نوع حوالي دولة قف كستبع أبنى هاي هذه اللي بتجاها إنه مرض يشرق لغته لتكون أيوة محافظة معارضة للجوعان شرعا نقول الجوعان هذه سكر يسوق لدروع شرعا نقول الحياه. midowga musharaxiinta ayaa marar badan ku eedeeyay madaxda dawladda federaalka inay boob ku hayso doorashada dalka cabsi ayaa laga qaba in al-shabaab ay weerar la beegsadaan basaska ay ku safrayaan dadka u dhashay dalka Kenya inta lagu guda jiro u dabaaldega sanadka cusub Cabdiraxmaan Gacal ayaa ka waramaya wadaadada kristanka ee ku safray xilliyada ciidaha kristmaska haadka kenya la wadaagta soomaaliya ayaa ka baqayay inay la kulmaan weerar kaga yimaada dhinaca al-shabaab dadka masiixiyiinta ee dhinaca haadka ku nool ayaa warbaahinta la wadaagay inay jirto cabsi iyo digniino in kooxda al-shabaab ay suurtagal tahay inay beegsadaan maalmaha ciidda kristmaska ee dhammaadka sanadka iyo bilowga sanadka cusub waxay ku eedeeyeen muslimiinta ku nool kenya inay ku taageeraan al-shabaab weerarada iyaga ka dhanka ah qaar ka mid ah hoggaamiyeyaasha muslimiinta iyo kuwa kristinka ayaa la tilmaamay inay u socdaan wadahadalo looga baaqsan karo in la dhibaateeyo Nicholas Muto oo ka mid ah hoggaamiyeyaasha kristinka Kenya ayaa sheegay
in salaada badin doonaan oo ay la hadli doonaan hoggaamiyasha muslimiinta gaar ahaan kuwa Soomaalida sidii aysan ula kulmin dagaal ama weerar kaga yimaada kooxda Al-Shabaab. Gaarisa iyo Lamu waa meelaha ugu badan ee Al-Shabaab ay ku bartilmaameysadaan dadku u dhashay dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhawaan sheegtay in heegan buuxda la geliyay ciidamada ammaanka isla markaana ay qorsheynayaan inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab. Wali waxaad dhegaysanaysaan warka habeennimo ee raadiyaha Kulmiye. Madaxweyne ku xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence ayaa waxa uu noqonayaa mas'uulka ugu horeeyay oo darajadiisu ay heerkan taagantahay oo qaata tallaalka lagu la dagaalamayo xanuunka caalamiga ee coronavirus maanta Jimco ahayd. Mr. Mike Pence ayaa tallaalka qaatay iyadoo toos looga daawanayay muqaalbahayaasha dalkaasi si uu ugu dhiirigeliyo shacabka Mareykanka qaadashada tallaalka cusub ee waxtarkiisu la amaanayay. Khubarada dhinaca caafimaadka madaxweyne Mike ayaa yiri saaxiibayaal ma jirto wax xanuun ah oo aan dareemayo ka baqinina tallaalka ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa kaloo tallaalkaas qaatay xaaska madaxweyne ku-xigeenka iyo sarkaal sare oo isaguna jooga aqalka cad oo la yiraahdo Sergio. Ra'yi ururin laga sameeyay dalka Mareykanka dhowaan ayaa waxay muujinaysaa in dadweynaha Mareykanka intooda badan aanay doonaynin qaadashada tallaalka cusub, iyagoo shaki ka muujinaya inkastoo ay jiraan madaxa waqti xileedkooda uu gabaabsiga yahay ee Mareykanka. Mareykanka ayaa maalinta Isniinta ee nagu soo aadan waxa uu si rasmi ah u bilaabi doonaa adeegsiga tallaalka ay sameysay shirkadda la yiraahdo Pfizer BioNTech, sida laga soo xigtay madaxda caafimaadka ee dowladda Mareykanka.